kulankan oo ah kii todobaad ee kal fadhiga todobaad ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursale sheekh cabdiraxmaan. ajendaha kulankan ayaa ah dhammaystirka ka doodista xeerka kuraasta gobollada waqooyi iyo ka doodista xeerka matalaadda gobolka balaadir. 168 xildhibaan ayaa goobjoog ahaa fadhigan. xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa cod aqbaliyad leh ku ansixiyey xeerka kuraasta gobollada waqooyi. 167 xildhibaan ayaa ogolaaday halka uu keliya hal xildhibaan diiday. dhanka kale, baarlamaanka ayaa ka dooday maqaamka gobolka Banaadir iyadoona xildhibaanada maqaamka gobolka Banaadir ka yeesheen dood adag. Madaraadda gobolka Banaadir waa mid mataqaanaa ay xaq u leeyihiin dadkan magaalada Muqdisho degan. tirada la rabana waxay tahay in laga badiyo muddo tirada waxaa u baahanahay in 14 laga dhigo ugu yaraan. waxaa lagu sareyn doonaa bulshada degan magaalada Muqdisho tiradooda inta ay la'egta. waxay jaafo ah ama wax laga xishoodaa inkastay soo dadaaleen guddigeen in xubno la yidhaah 7 xubnood gobolka la siiyo. gobolku ma aha gobollada lama sinna. gobolku waa muraayaddii dalka, waa in la iska wada arka oy soomaaliya ku jirtaa, xaqna ay u helaan dadkii deegaankan ee ka maqnaayeen. Horta saddexaadna waxay tahay mudane guddoomiye mudanayaal 54 mudane ee aqalka sare qodobka 72 faqrooyinkiisa 1-2 iyo 3 laguma fariisin. tiro isla egna ma qaadan dowlad goboleedyadu, matalaad isla ku dheeli tirana meeshaas ma jirto. sababta marka maanta loo rarayo gobolka Banaadir oo loo leeyahay qodobka 72 ha la aado, aniga waxaan u arkaa ujeeddo wax laga leeyahay inay tahay matalaaddan waxbaa laga bedelaa in yar guddiga looma baahno. matalaadda aqalka sare horaa loo khalday 18 gobol ka horeysa 19kii min 3-aadii meelaha la isku tuuray. qodobka 72 waxa uu leeyahay si siban in loo qaybsado, waxna siban loo qaybsado ma jiro. marka kabadelid wax laga bedelaya meesha looma baahno. wixii la isla qaato resolution ayuu ku soo saaray baarlamaanka. wadanayaal, yaani is-indhatirin gobolkan. kulanka baarlamaanka golaha shacabka oo maanta lagu qabtay fila Hargeysa ayaa ku soo gabagaboobay si nabadoon. Muniir Muuse Bujeet, Muniir Kaskey, Raadiyo iyo Telefishinka City.